agaasimiyashan oo ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha qorsheynta qaranka iyo wasaaradda hawlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland qaybna ka ah guddida farsamo ee mashruuca horumarinta degmada Barbara ayaa maanta ka qayb galay kulankan oo muddo laba maalmood socon doona oo ay soo qaban qaabisay dawladda hoose ee degmada Barbara waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay madaxda socota hay'adda UN Habitat iyo sidoo kale waaxyaha kala duwan ee dawladda hoose ee Barbara ugu horreyn xogeyaha fulinta dawladda hoose Cabdi Kariim Aadan Cadde iyo sidoo kale caasho oo ka socotay hay'adda UN Habitat oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay degmada Barbara iyo waliba waxyaabaha lagaga hadli doono muddada uu socdo way jireen shirar hore oo technical ku galeen oo waxyaabo badan ay ku ansixiyeen laakiin waa shirki koowaad waxaan rajaynaynaa qaybtii koowaad oo Barbara Beach development ugu horreyn doona mashruucaasi inuu naga dhammaan doono dhowaana dhagdhigii rasmiga ahaa aynu samayn doono hadduu Alla yidhaahdo waxaan rajaynaynaa gacantii aan siinayseen inaan noo laba laabtaan insha Allahu Tacaala mashruucan bilowga ana qaybtiisa koowaad inay noo hirgasho duqa degmada Barbara Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka gobolka Saahil Maxamuud Axmed Sandheere oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay mashruucyada horumarinta degmada Barbara ee la bilaabay sanadkan duquna waxa uu ka dhawaajiyay in afar mashruuc oo waaweyn ay hirgelin doonaan u noqon doonta dalkan ay fur noqon doonta degmada Barbara oo noqon doonta meel ay dadkeedu iyo bulshadeedu ay helaan inay ubadkooda inta kaxayaan ay geyn karaan 2 kilometer waxa ku jira track barki oo waxaan ognahay gaadiidka ugu badan ama Soomaaliya ka yimaada ama Ethiopia ka yimaada ama Djibouti ka yimaada in Barbara uu ku soo biyo shubto waxa la biyo gororo oo meel godon bay tagaan gaari kasta waxa ku soo ururaa degmada Barbara marka in gaadiidkaasna isna uu helo meel oo adeegisa ka helo oo laga ilaaliyo qashinka iyo isbedelka cimilada inaanu deegaankeena wax naga yeelin saday tahay saliidda detay bateriyada haday tahay daryeelkiisa iyo haday tahay security-ga labadaba marka track barka oo meel qorsheysanana oo qayb ka iyo dankii ugu muhiimsanaa oo ah maamulka iyo maaraynta qashinka iyo waliba in laga sii faa'iideysto qashinka oo recycle loo sameeyo dump site ka hor oo magaalada la xiro oo dump site cusub loo sameeyo in uu noqon doono mid wax weyn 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 ka bedela quruxda iyo magaalaynta iyo siday u ekaan doontaba magaalada Berbera siiba saddexdan mashruuc ee imaka uu gudoomiyaha degmadu afka ku dhuftay agaasimiyashan ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha qorsheynta qaranka iyo sidoo kale wasaaradda hawlaha guud oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay in ay guddi ahaan ay ku faraxsan yihiin mashaariicda ay soo qorsheysay dawladda hoose ee Barbara loona baahan yahay in mashaariicda noocan oo kale la soo dhaweeyo lagana faa'iideysto si ay u fuliso adeeg qorsheysan sahamin leh dawladnimo leh shaqo wanaag leh ay u samayso u sii kordhiso ayaa laga doonayaa shirkan qabanqaabadiisa iyo guddigan waxa loo sameeyay wax kale maaha waa guddigii farsamo ee mashruucan la doonayo lacagta intaan la gelinayo inay ka mid dhaliyaan waa maanta Barbara kuma muranto biyo iyo jid iyo waxbarasho iyo caafimaad bas waa dhaaftay maanta waxay maraysaa wax weeyaan adeegyada horumarinta ayay maraysaa Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud Televishinka Qaranka Soomaaliland Barbara